agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ayaa maanta goobjoog u ahaa bilowga howlgalkan loogu magac daray badbaado ee qalliinka dhinaca xanuunka isku furanka ah loogu samaynayo 70 haween ah oo ka kala yimid deynta af soomaaliga lagaga hadlo. Madashan oo ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiinta isbitaalka caalamiga ah ee fistulaha ee magaalada Borama, maamulka wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, saraakiilka socotay hay-adda UNFPA iyo dadweyne kale ayaa ugu horreyntii waxa halkaasi ka hadlay maamulaha isbitaalka caalamiga ah ee fistulaha ee magaalada Borama, Dr. Ibrahim Saciid Qaws. Fistula Hospital runtii waxaanu dhisnay oo aan furnay October 2018. Waxaan runtii dhismaha ka qayb galay, dadka oo dhan baa ka qayb galay. Ilaa maanta waxay ka badan tahay intaan qalliinka ku samaynay 1000 qof way ka badan tahay, waayo qof kasta oo uu ku dhacay toos buu yimaadaa isbitaalka. Isbitaalku wuxuu xidhiidh la leeyahay inta af soomaaliga ku hadasho. Staafka ka shaqeeya wuxuu ka kooban yahay staafka caafimaadka, kula voluntary ah, iyo bukaankii bogsaday qaarka. Waxaan rajaynayaa maadaama nambarka qabo fistoladu uu aada u badan yahay, waxaan imika idiin sheegayaa gobolka Awdal iyo Gabiile iyo Hargeysa aada bay u yaraadeen. Qof ay ku dhacdo imika mooyaane wax la nooloo toosi uu yar yahay, aada buu yar yahay. Inkasta oo dee aanan la gaadhin meelaha fogfog aan la gaadhin. Waxa kale oo uu Dr. Qaws ka warramay howlgalkana maanta loo joogo bilowgiisa waxa uu ku salaysan yahay. Ayaa maanta waxaanu samaynaynay 70 qof oo ay hadda hay-adda UNFPA ayna siisoo tiray 70 ka qof baan caawinaynaa. Qala ayaa 5 gruub ka mid ahi oo 20 imika aan rabnaa inaan samayno. Marka hawshaanu soconna maanta waxa weeyaan waa kaambeynka oo 70 qof aan isku dayarnay ilaa December aakhirkeeda in aan dhammaystirno haddii Ilaahay yiraahdo. Waxaa kale oo iyaduna meeshaasi ka hadashay Salaada Maxamed oo ka socotay hay-adda UNFPA, waxaana ay tilmaantay inay aad ugu qanacsan yihiin hay-addoodu howlaha ay hayaan isbitaalkan caalamiga ah ee fistulaha, isla markaana ay sii wadi doonaan wada shaqaynta ay la leeyihiin isbitaalkan tan iyo inta ay jirto hooyo ka cabanaysa xanuunkaasi fistulaha. Isuduwaa wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, Dr. Cabdiraxmaan Jaamacadi, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa waxa uu soo dhaweeyey howlaha uu hayo isbitaalkan fistuluhu. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka jamhuuriyadda Soomaaliland, mudane Cabdi Axmed, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa waxa uu si rasmiya u furay howlgalkaasi. Cabdulcali Yuusuf, shabakada wararka Lugha News, magaalada Borama.